حديث كان مرك حديث الأعمى يا اللي راهذا وحانا وأنا حديثك يا العز بن عبد السلام ويري فتاوي فتاويه وكيري سيوحيري عد إنا عد إلهي وحكو سؤالته ما بنانا إلا النبي ماهني صلى الله عليه وسلم إن ثبت الحديث فيه دو سقنا ذو يري حديث حديثك أو كهذلا ينوى حديث الأعمى حديث الضرير كانوا وحان اللود دليش هذا بعض أهل العلم دليش هذا حديث كان وأي رهذان وحلق قادنا حديث كان جواز التوصل بذات النبي صلى الله عليه وسلم أما بجاه النبي صلى الله عليه وسلم نبي ذات ذي سأما جاه سأين إلهي اللوغ دوان كار اللوغ توصل كار يا حديث كان الدليل أهليه وبالتالي مركو حيكو سيدارين ذاتك صالحين تنوى اللوغة قياسنا بيدهين مركو حابنان التوصل حيرهدين التوصل بذوات الأنبياء والصالحين حديث كان يؤدلي شديد دليل كاس مركو صحما نقونا دنو حيرهدين في حياة النبي بعد يعني بعد موته اسكمد ويدهين هدنا ومركو حديث كان حيرهدين مركو دي حياة دي النبي دحسان أي دعضي مركو دنتين وعلمي ذي مركو تحليل كاس مركو صحيح ميا ما سماها حديثك ما أنصحي ما سما أنصحين سيدي هرتحوق بدل حديثك وأنصحها وصحيح إن كستوا بعض أهل العلم أي وحكشي عن علي ولكن علو سأحوق بدل ما مثلا معلمي أو مرأينا كتاب تحقيق الكلام مسلق أو مرأي أسأل حد مدائن نوعا ما حديثك ضعف جيس أو إيلانا لكن حديثك ضعيف ما هو صحيح دراية مرك حديثك يفهم كيس ساوي لكن فهمك حديثك وحقه إن كان إن دولها وحقه التوصلي الدعاء النبي صلى الله عليه وسلم فهم إنما توصل الضرير بدعاء النبي صلى الله عليه وسلم إن كان إن دولها نبيك الدعائي دعادي النبي الله أقوله هذا النبي الدعادي سوكو توصل سيدين كو أغانينا إنو دعادي النبي وكو توصل واكنا وحديثك بوحوكو بالله ادعو الله لي أن يعافيني رسول الله إلهي يتوب يبري إنو يعافي مركز نبيك إرادات دونتا وديبانكو أنكو قوليها ساسانا كوفي عنو إنات صبرتود آخر أجر كيذا هشو حداد دونتنا وكود دعينا اي دعي رسول الله غلبدا خيارو سي مسك دافه مس وكود دعي اي دعي ورتا مركا انو نبي دعيي صحابينا دعو نبي كعدسدي انو دعيو دعدي هدنا مر لباد نبي مركو خيارك كينينا دعدو كو ادكيستي رسول الله اي دعي بو كو ادكيستي وحاكلو يعني تصايا ماشي إني دعت نبي دعيه آخر حديثك اللهم شفعه فيا إلهو إي أقبل إرقذ نبي إيه نعم. اللهم أقبل شفاعته في حقي وشفاعة النبي إلهو إي أقبل وأنا أصابسا إذا النبي ودعيه صلى الله عليه وسلم نعم. ودعيه دعاء النبي هو الرئيسي صحابي أن مرك الدعاء ذي النبي أي إلهي أقول توصلي اللهم إني أتوجه إليك بمحمد بدعاء محمد سياق رنين كبوح ذا صدح سيالاتنا وقبوح ذا نعم. طيب وحد ما يشان جاه النبي أما بذات النبي إني مقصود كساؤي ما تواحد الماما ماله توصل كنا داتك لبصي بيقوية قانان متاخرين لبصي لبا معنى أي توصل في الجليان معنى وحقه يهي الإقسام على الله بأحد مخلوقاته إن إلهي مخلوقاتك سقار كمذا إن القرارية ومدى المركة توصل بذات النبي مدى يجاه إلو شيئا معنى وحقه حق أو هبل كبولي يهي وحقه سي ودار دارين أكبر معنى اللباد وحقه يهي التوصل بمعنى شفاعة إلا قد يقول شفاعة وقفك مرك إرجئي النقو إنيته إرجئي النقو مرك حين نقونا إله حقي سإرجئي النقو إيه الدعي ودعاء النبي إرجئ ذاتك وقال نقونا بدعائه
markii abaar ay dhacdo iyo kalena iyo qofku markuu dhibaatoodo nebiga intuu u yimaado ii ducay dhihi jiray udcullaaha lii. halkan marka inay duco taallana waxyaabaha ku tusaaya waxaaba ka mid a alimaam ibnu maaj alimaamu tirmidi kitaabu dacawaaduu ku keenay feeri kitaabu dacawaaduu ku keenay wuxuu ku keenay alimaamu nasaa'ina camalu lyowmi walleyla oo isaga laftiisa dacawaad ah yaa lagu keenay soo maarkiisa. qaar kale oo a'imada ka midana xadiidkan waxay ku keenaan mucjizaadka nebiga dalaa'ilu nubuwaha ayay geliyaan, waa duco nebigu uu jeediyey oo la aqbalay noqotay macnaha bayhaqi oo kale dalaa'ilu nubuwahu ku soo saaran. yani waxa macnaha ay culummadu fahmeen meelaha ay culummadu ku keenayaan waxbaa lagu fahmaa. ayb macnaha labaad marka tawasulku kaas waaye shafaaca, qofku inuu shafaaco adiga erga uu kuu noqdo oo markaa yacni hebelow ii duceey aad tiraahdo. taas marka fii xayaati nabiyi iyo bacda mowtihi farqi baa u dhexaynaya, leanna markuu nebigu noolaa waa duceynaya, waa ducey karayo marka yacni caalam adduunyadan uu joogay, laakiin hadda xayaata barzakhiyuu nool yahay oo hadda salaadii nebiga uu dadka tuji jiray iyo qur-aankii uu dadka bari jiray iyo cilmigii nebigu akhri jiray iyo markuu dhintay kabacdi waa la waayey soo ma, leanna intaqala ilaa xayaa nolol barzakhi ahba u guuray. farqigu marka waa intaas. ayb haddii marka la yidhaaho tawasulku waa shafaaco, aakhira markii la tagana midda la dhahayo waa ilaahay nooga shafeec oo markaa ilaahay aadaayo xaggiisa oo rabbi ma carshiga hoostiisa uu ku sujuudaayo alla uu baryayo. waxaa la mida ninkii reer baadiyaha masaajidka soo galay oo yidhi halaka almaalu wajaaca alciyaalu wanqadacat isubulu fadcullaaha yugiisuna, markii uu dhintayna saxaabada xilligii cumar abaaraa dhacday, abaartii markay dhacday waa kii roobdoon sameeyey ee yidhi allaahuma innaa natawasalu kunnaa natawasalu ilayka binabiyina fatasqiina wa innaa natawasalu ilayka bicami nabiyika. cabaas istaagu yidhi, cabaasna waa duceeyey dabcan sida zubayr ibnu bakaar iyo uu werinayo waa duceey, cabaas ducow jeediyey. xilligii mucaawiyana iyadoo saasoo kale ay dhacday ayaa yasiid ibnu alaswad aljurashi ayuu yidhi kaali duceey. marka rasuulkii oo marka yacni bijaahihi lagu tawasuli karo cid nebiga ka jaahweynna aysan jirin xayan wa mayitan, ilaahay uga jaahweyn makhluuq uga jaahweyn ma jiro nolol iyo geeriba. haddii marka ay arrintaasi saa tahay saxaabadu ma ka leexdeenba, ma ka leexdeen. haddii xataa uu cumar gafana qaar saxaabada ka mid ah kusoo toosi lahay, nacam ijmaac sukuuti ahaa ku jira marka meeshaas. nacam ayb meeshaan marka yacni macnaha ku jira kaas. amaa macnaha hore in tawasulka lagu macneeyo ilaa alle in lagu dhaariyo makhluuqaadkiisa, ilaahay waa ka weyn yahay saas, isagu makhluuqiisa waa ku dhaaran karaa, laakiin makhluuq ilaahay laguma dhaariyo oo lama yidhaahay xaq hebel uu kugu leeyahay waxaas ku samey ilaahu, waa ka weyn yahay rabbi subxaanahu wa tacaala saas. ayb macnahaas dambana waayo waxa mutaakhiriintu qaarkood ay ka fahmeen ee ah attawasulu bidaati alambiyaai wasaalixiin, waa dhaarin lagu dhaarinayo xaqa uu hebel kugu leeyahay waxaas igu sii. waxaa laga yaabaa marka xadiid isagana ibnu maajahaba ku jira oo allaahuma inii as'aluka bixaqi saa'iliina soo marnaan u malaynaa xadiid sidaasa yaa isagana allaahuma inii as'aluka bixaqi saa'iliin yay u daliishadaan attawasul bidaat bidaati alambiyaa ama saalixiinta. xadiidkaas dacfina waa ku jiray, cadiyat alcawfi baa ku jiray. midda labaad oo kalena bixaqi saa'iliin waa maxayna dadka alla baryaayo xaqa ay alla ku leeyihiin waa maxay oo asagu isa saaray udcuunii astajib lakum, waay kownuhu ilaahay marka inuu ajiibaayo waa sifo uu leeyahay asaga, waa lagu tawasuli karaa sifa min sifaati illaahi tacaala. ayb marka tawasulku macno ahaanna waxa uu yahay taqarub, marka ilaahay in markaad dan leedahay xaajo aad leedahay inaa ilaahay shay ugu dhowaato, shayga marka alle loogu dhowaanayo ayaa wuxuu u baahan yahay daliil in loo haayo, leanna annagu ma ogaan karno wax rabbi loogu dhowaanayo. waxyaabaha marka ilaahay loogu dhowaado
waxaa ka mid a biasmaa'ihi wasifaatihi nusuus ay leedahay acmaasha saalixaadka aada samaysatay ilaahay ugu tawasuli kartaa. qof wanaagsan ducadiisna ilaahay waa ugu tawasuli kartaa, hebelow alle ii bari, ilaahay ii tuub, taas inuu isiiyo. ayb, intaas waa in marka adilla leh. wixii intaa ka soo haray adilla looma haayo. walidaalika cizu bnu cabdisalaam wuxuu leeyahy maba banaanaba tawasul bidaati ilaa nebiga maahane. nebiguna isaga marka wuxuu leeyay xadiidkaana uu isticmaalaa. xadiidkaana marka waa arkaysaa waxa ku jiro, waxaa lagu tawasulay waa ducada nebiga sala allahu calayhi wasalam ee jah iyo daata meel ugama jirto. iyadana intaanan ka bixin, waxaan rabaa tawasulka iyo istikaathada farqiga u dhaxayn in la ogaado. bacdi naas labadaas isku miday ka dhigaan, xadiidka dhexdiisa yaa muxamed ku arkaayaan, markaasay waxay leeyihiin istikaatha bikayri illaahi waa bannaantahay, ma saas ma ahna. istikaathada waa mustakiid iyo mustakaath bihi laba leh waayo. bis qof gurmad dalbaayo xaalad adagoo uu ku jira in laga bixiyo rabo, iyo cid uu gurmadkaas ka dalbaayo oo u qayshanaayo baryaayo. haddii marka yaa allah aad tidhaahdid, istikaathadaas waqacad mowqicaha, waa saxsan tahay. lana ilaahay wuxuu leeyahy man yujiibu lmudara ida dacaahu wayakshifu suua wayajcalukum khulafaaa alardi ailaahun maca allah. haddii marka ay laakiin ku dhacda meel kale, maxay noqone ilaahay keyrkiis inaad tuugtay. markay dhib uu dhaco maalan, yaa fulaan haddaad tidhaa yaa rasuul allah, yaa sheekh fulaanow, yaa fulaanow, haddii aad marka tidhaa igaar dhibkan iga bixi, waaye niduhu macnihiisa. nidaaga noocaasoo kale marka waa nidaa istikaathatin. qur-aankana waa ka buuxaa, wa nuuxan id naadaa min qablu fastajabnaa lahu wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi اظulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aلظaalimiin fاstajabnaa lahu wanajaynaahu min alghami. kulligood waa wada duco soo ma arkaysa. istikaathada iyada marka waa mid gurmad dalbaayo iyo miduu ka dalbaayo bis. tawasulku laakiin shafaaca ku jirto, waa mutawasil, qof isaga marka dhowaansho dalbaayo. axad loo dhowaanayo waa allah axadkaas, iyo mid lagu dhowaanayo oo isaga lagu dhowaanayo ducadiisa ama wixii kale ama camal saalixa ha ahaado ama magacyadii ilaahay oo alle loogu dhowaanayo, saddexaa marka meeshaas ku jirto. marka istikaathada iyo tawasulku farqigaasa u dhaxeeyo. ninkanna yaa muxamed waxa uu u leeyahay, maadaama uu nebigu hadeertaan ducadiisii uu ku tawasulaayo, shuraaxda waxay leeyihiin istixdaar uu ka rabaa, istixdaar ayuu ka rabaa. ayb, maahan inuu nebigu leeyahay aniga isoo tuug, weligiis nebigu ma dhihin sala allahu calayhi wasalam, ilaahay iska daayo oo aniga baryan, rasuulku marna ma dhihin, xadiidkaana meelma uga taallo. marka laba maadaba in marka la iska ilaaliyo istikaathadii tawasulka in isku mid laga dhigo, luqatanna isku mid kama aha. oo istikaathadu niddaa ku jiro waa ka baabu naxwada, xataa baabka munaadaha yaa lagu dhex sheegaa, waana litakhliisi shiddatin dhawaaqa loo samaynayo. labadaas marka luqatanna isku mid maaha, macnahanna isku mid maaha. qofku hadduu meeshii inuu manfaco qaybi ah ilaahay ka raadiya, meeshay ahayd hadduu makhluuq ka raadiyo, manfaco qaybi ah hadduu ka raadiyo makhluuq oo uu u qayshado, marka hadda waxay noqonaysaa qofka waa caabuday. adducaa huwa alcibaada, nebigu leeyahy sal allahu calayhi wasalam. ayb, maadada labaadna waxay tahay in la fahmo u baahan ee xadiidkan nebigu waxa uu ninkani wuxuu ku tawasulay waa ducadii nebiga u duceeyey. qof hadda marka joogo ma samayn karaa sidaan, ma samayn karo siyaaqa xadiidkaa diidayaba, laana aakhirka xadiidka maxaa ku jira, allaahuma shafichu fiya, ilaahow ducada aniga igu saabsan ee nebigu yacni ii aqbal, waay adii nebigu makuu duceeyey marka adii maa ogno. marka xataa macnaha xadiidku waa diidaha, ninkaa nebigaa u duceeyey kadibuu marka isaguna shafaaca oo marka shafaacada nebiga ilaahu ii aqbal uu leeyahay, shafaacadii nebigaaga ii sameeyey. bacdi riwaayaadna washaficnii fiihi baa ku jirta, ayaa ku jirta riwaaye. marka waxaa jirta iyada dhahayso mar dambe ayaa xilligii cuhmaan, nin cuhmaan ibnu cafaan inuu usoo galo uu rabay, oo cuhmaanna uu ka mashquulay
oo yani iridiisa dhaafi waayey ayaa cuhmaan ibnu xunayf u yimid, markaasuu yidhi ducadan akhriso. Waa xilliga cuhmaan, sidii uu yeelay cuhmaan marka waaba u yeeray ninkii. Xadiidka yani riwaayadaasi waa riwaayo daciif, sanadkeedu uu daciif yahay oo yani ma ansixin asada nooca ziyaada nooca ma ansixin. Wax daliishan ayaa laga rabaa inuu soo sugo. Khulaasada marka masaladan tawasulku xajmigeedu muxuu la ekaana istigaatha ka hadli mayno, atawasulu bidaati nabiy sal allahu alayhi wasalam. Qofka haddii uu sameeyo shirki miyuu ku dhacaana? Maya shirki maaha, iyada waa masalo bidca la dhihi karo. Qofkii isagu mujtahido u arko inay markaa sawaab tahayna asaga waxba lagu tabdiicin maayo, laakiin masaladu masalo bidca unbaa ma ka dheeraan karto. Marka masalatu tawasul iyo masalatu istigaatha labo, masalatu alistigaatha bigayri illahi waa shirki iyadana, laakiin atawasul bidaati nabiyi ama bijaahi nabiyi sal allahu alayhi wasalam shirki ma aha. Mana yani culimada muxaqiqiintana ma dhahaan sidaas, qofkii ka sheegana waa ku been abuurana. Tawasulku diidan yahay, shirki waayu dhahaa tawasulka. Waxaasay leeyihiin dadka qaarkood, waxaa laga yaa inay dadka culimada qaar ay saa yiraahdaan sidaas. Marka ma xadiidkan marka intaasaan un ka sheegaynaa insha allah. Qofkii hadda aan isagoo aqoon lahayno xoogaa aqoontu ku yar tahay hadduu wax sheegsheego ee markaas de khalad iyo takhabud uu sameeyo, takhabudka qofkaas uu ku ekaanaa, laakiin taxqiiqu sidaan sidaas ma ahane, waa sidaan marka ani aimadu tilmaamayaan.